السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله كسودة وذا شغريمي جنال وحان إذن الله ميل كستو أجوك تان دل إيو ديبت إيو دأ كستو أجر تان ير إيو وين إيو قف كستو أتين ثك إيو دمر الله سبحانه وتعالى وحان إذن كغبر يا يا عمر ديرو عبادة لي الدنيا ميل سان لي آخر جنال لي إنو إنا سيئ دمان تينا آمين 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 أحبتي في الله وحان عوض إذن سو جيدين يا shan riyo oo Allah subhanahu wa ta'ala uu u soo dirayo dadka caasiyaasha ah amaba usaadiisa ah amaba isaga ku caasiyeen laakiin waa dadka uu weli uu jecel yahay fariin ayuu u soo dirayaa isaga oo markaasi uu leeyahay ka digtoonaada inta aydan qaabkaasi amaba sidaasi aydan ugu dhimanin ayuu kuugu soo dirayaa Allah subhanahu wa ta'ala shantaasi riyo waxa uun arka dadka dunuub ku jira dadka macsiya ku jira unbaa arka kaleente ma aragto sidaas daraaddeeda shantaan riyo haddii aad isku aragto walaalkayga muslimka ahaayow walaashayda muslimadda ahayday waxaan kaa codsanayaa dhaqankaaga iyo dabeecaddaada inaad beddesho maxaa yeelay الله سبحانه وتعالى قرآن كسوح وكليه يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا قوا مؤمنين تأهو أو إيمان كنبت أهلقه ليو نفتينا إيو أهلكينا نار كدورة أو كدفاع أو كإلالية أيها الله سبحانه وتعالى ما دام أذنك آتهين أهلكيغا أنيغنا أن أهي أهلكينا waxaan isu dardaarmaynaa nafsadeyda iyo nafsadiinaba wax ina anfacaaya insha allah biidni illaahi alkariim hadaba walaalayaal barnaamijyada aan soo gudbino haddii aad ka heshaan waxaan kaa codsanaynaa amar ma ahee in aad subscribe aad noo saarto gambeelkana aad furato liketana aad inoo saarto weliba liketaas sidii roobka inooga yeesho biidni illaahi alkariim yaan idinku dheeraynin riyada koowaad ayaan bilaabayaa riyada koowaad waxa weeyaan oo qofka macsiyada ku jiro oo dunuubta ku jiro oo Allah subxaana wa tacaala fariin ahaan uu soo dirayo waxa weeyaan rag iyo dumar haddii aad ku riyooto adiga oo dharka aad wadatay ay gaaban yihiin masalan lugahaada loo jeedo kubkaada amaba jilbahaaga amaba ma garanaysaaye cawradaada ay muuqato dharkaaga hadday gaaban yihiin qofba qofka oo kasii dhar gaaban yahay waa ka dambi badan yahay haddii adig oo dhan aad qaawan tahay wayba kasii daran tahaybo axibatii fillah haddii aad isku aragto dharkaaga oo gaaban yahay amaba adiga oo qaawan dunuub ayaad ku sugan tahay ee si degdeg ah isu gaar sidaasna ha ku dhimanin maxaa yeelay ma ogid inaad qaatim xumo aad ku dhiman doonto riyada labaad waxa weeyaan allah uu kuu soo dirayo digniin yacnii magaranaysaay sidaan ha ku dhimanin lagu leeyahay waxa weeyaan waa riyada gharqiga amaba maashaynta biyaha adigoo ku qarqismaaya biyo balli ha ahaado bohol ha ahaato webi ha ahaado bad ha ahaato marba haddii aad ku riyooto adigoo qarqismaaya haddana dad kale aad u yeeranaysid aad leedahay ibadbaadiya iga soo gaara ibadbaadiya aad leedahay dadna aad maqli la'dahay ogow dunuubtaada ayaad ku qarqismaysaa sidaas daraaddeeda waxaa lagu soo diray riyo lagu leeyahay khaatim xumaha ku dhimanin ee isgaar lagu leeyahay waxa aad wadana ka hor lagu leeyahay ayaa jirto si dhaqso ah isu daba qabo riyada saddexaad ee kuu tilmaamayso in aad dunuub aad ku jirto waxa weeyaan waa riyada camoolenimada amaba lagu hogaaminayo haddii aad ku riyooto adigoo indhala oo lagu hogaaminayo amaba marba gidaarada ku dhacay haddii aad ku riyooto dunuubtaada ayaa ma garanaysaa ku hindha tirtay dunuub weyn ayaa jiro dikriga ilaahayna waad ka jeesatay sidaas daraaddeeda ayaa ilaahay fariin kuu soo diray lagu leeyahay sidaan ha ku dhimanin khaatimo xumo ayay ku sababi kartaa sidaas daraaddeeda qofka camoolinimo arka maalin leh ha ahaato habeen leh ha ahaato rag leh ha ahaado dumar leh ha ahaatee
isdabaqabo ayaan ku dhihi lahaa. Riyada afaraad ee kuu tilmaamayso inaad macsii adiga aad ku jirto waxa weeyaan waa riyada qiyaamaha adigoo kugu dhacaya aad ku riyooto, amaba maxsharkii adiga oo taagan, amaba qiyaamihii oo taagan, amaba miisaankaagii oo magaranaysa lagu tusaayo. Lagu leeyahay weliba miisaankaaga dembiga iyo miisaankaaga ajarka, miisaankii dembiga ahaa ayaa culays noqday. Lagu leeyahay haddii aad ku riyooto khaasatan qiyaamaha oo dhacaya, amaba magaranaysaaye adiga oo marba yacni kolba dhan u wareegaya dad ha kula jiraano amaba yay kula jirin, dunuubtaada ayaa ciidda ka badan. Sidaas daraaddeeda qofkii qiyaamaha ku dhacaa uu asaga magaranaysaa uu ku riyoodaay qof macaasi ku jira weeyaan ee si degdeg ah isu gaaro. Riyada ugu dambeysa ee shanaadna waxa weeyaan oo Allah subxaanahu watacaala uu kuusoo diraayo fariin. Lagu leeyahay ka joogso, sidaan ha ku dhimanin. Lagu leeyahay waxa weeyaan waa riyada adigo oo joogo goobaha munkarka iyo macsiyada caan ay ku tahay, sida tiyaatarada, sida iisheeg adiga kalaabyada, sida meelaha khamriga lagu cabo, sida meelaha jaadka lagu cuno, lagu iisheeg adiga qaraaxaysto amaba lagu jaad cuno, amaba sida guryaha dhilooyinka oo kale, meelaha foosho xun oo yacni munkaraadka lagu yaqaano caan ay ku tahay. Haddii aad ku riyooto adiga oo meeshaasi ku dhex sugan, si degdeg ah isu gar ayaa lagu leeyahay, maxaa yeelay dunuub iyo macsiya ayaad ku dhex sugan tahay. Axibatii fillaah, shantan waa shanta riyo ee magaranaysaaye qofka Ilaahay uu usoo diraayo weliba Alle uu jecel yahay. La leeyahay ka digtoonow, sidaan ha ku dhimanin, khaatim xumo ha ku dhimanin. La leeyahay way walaalayaal, qofkii riyooyinkan arkay waxaan kaa codsanayaa in aad adiga isdaba qabato. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey famin Allah, ajar Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.